degmooyinka degmada qorluudiyo iyo deegaanadeena gudoomiyaha campaign-ka layga dhigay wallahi kirooyinka baan ugu leeyahay wallahi inaan doorashada saddexda cisha ka hadhay inaan kirooyinka haynin oo aanan campaign-ka haynin waana waxba gacanta ku haynba warbaraha dad ay tahay wada waliba way jabanta waxaan ku raacnaa wax alle waxaan iib geeyo waan garan waayay anigu wax allaale iyo waxaan dadku u sheego ma difaac baan u sheegaa way soo xidha wadadii baan u sheegaa deegaankii horumarkayga way soo xidha SSB baa deegaankii difaacaysa muusana waxaanu leenahay muusow wadankan 7 sano soo maamulaysay dhibaatooyinkii aad gaarsiisay oo dhan baa loog yahay hagaajinta aad geysataa loog yahay war aanu kala qoomo ma aanu muusow wadanka inta aad cunu kaleysa cuntahay aanu kala qoomo la aanu damiirkeygana siin waayay meel xasuushaar ka cararay inaanu odayaasheeda iyo dadkeega iyo deegaankeega waxaanu cuntabayn u geyno abar jacayl waxaan la kulmiyay marbu macaan lahaa war waa markii sida caadiga ah ee wadajirka ummada reer Soomaaliland loogu maamulayay laakiin kulmiyahaad moodeen ma ninba waxa laga hayo wargalka gudkaad moodeen ma waxaanu isna wariyaal ahayn yaani ceebi idin raacino la oran de muusey la dhacay leen ninka maanta muusey la dhacay wuu ceebaysan yahay anigu ah Cabdulaas Maxamed Gaani gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Buu Hoodle campaign-ka waxaan maanta iska casilay xilki xubnimo ee gudoomiyaha gudiga campaign-ka ee gobolka Buu Hoodle ee xisbiga kulmiyeey magacaabay aan waxaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee maalin dhow noqon doona xisbiga maxaafidka xisbiga wadani uu madaxweynaha ka noqon doono doktor Cabdiraxmaan Ciro hoggaamiyahan uu ka yahay Xirsa Cali Haaji Xasan aan waxaan xisbiga kulmiyeey isaga casilay waxaa ka mid ah koow iyadoo dhammaan madax dhaqameedkii iyo aqoonyahankii iyo dhalinyaradii iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ay ku tashadeen go'aansadeen inay beddelaan xisbiga kulmiye kuna beddelaan xisbiga wadani waxaa kaloo casilaadeeda koow ka ah xisbiga kulmiye war kirooyinkii baana lagu leeyay kirooyinkii degmooyinka degmada qorluudiyo iyo deegaanadeena gudoomiyaha campaign-ka layga dhigay wallahi kirooyinkii baana lagu leeyahay wallahi inaan doorashada saddexda cisha ka hadhay inaan kirooyinkii haynin oo aanan campaign-kii haynin waana waxba gacanta ku haynba xisbiga kulmiye xafiisyadii iyo dadkii intii soo hadhay deegaanka ciidamo kala socotay intii yaraydee aanu beenta u sheegaynaan gacanta ku haynay deentii yarayna gurihii baa laga saaray marka waxaanu kula sii joogno meel xasan shaar ka cararay meel waxaanu kula sii joogno diwaanu garan weynay damiirkeygana siin waayay meel xasan shaar ka cararay inaanu odayaasheeda iyo dadkeega iyo deegaankeega waxaanu cuntabayn u geyno xisbiga kulmiye wuxuu noqday xisbi fashil ah wuxuu noqday xisbi aanu iib geyn kari weynay laba midba waa ku iib geyn kari weynay Soomaaliland waa ku iib geyn kari weyn oo Soomaaliland sidoo u burburiyay iyo sidoo ka yeelay waa loog yahay iyo sidoo u kala dilay dadkii iyo deegaankii iyo dhaqaalihiiba maadada labaadna waan ku iibin kari weynayo deegaankeegii waan ku iibin kari weyn waxa ugu weynaa aanu sidoo kaga iibiyo wadadaas ay ahaydo dee 9 jeer baa la dhagax dhigay dadkii waxaan u sheegnaa waxaan ku niraahnaa inaan wadada baladhig ba xagga laga sameeyay mise xagga laga soo gelinay inaan raahna mooyee wadadii wada magooyo qurug u dhaxeysay 9 jeer markaan u sheegnay dadkii wax kale aan u sheegno wal garan weyn deegaankii iyo dadkii reer qurlugud oodan le balacalan le kaartaabreed muraayada dogoble kalab intaas oo deegan oo waxa ku deeganada hawdka ah baan gudoomiyey campaign-ka ahaa wax allaale iyo waxaan dadkii u sheegno de dadkii dhana waxa ku doortay waan garan weyn dhaqaalihii degmada dadkii way soo wada qabsaday kirooyinkii xafiisada nala wada qabsada qarashaadkii xisbiga uu galay baan nala wada qabsaday maalintii campaign-kana la yiri war sii qaada waxaad sii qaadaysaa anaga bixinayne oo aanan wali ka haynin intaa waanu haysan kari weyn waan hursan kari waayeen waxaanu isna wariyaal ahayn yaani ceebi idin raacino la oran de muusey la dhacay leen ninka maanta muusey la dhacay wuu ceebaysan yahay yaan ceebi idin raacin oo yaan inkaar idin raacin oo madax dhaqameedkiinii iyo odayaashii deen elleedka idin ahaa de waa isbedel doon sanadka waxaanu dhisaynaa isbedel doon kaanu dhisaynaa
بيشا قرحجيس اي شرفتا بضان اي كرامة له اي حقا اولا السنة كإلا دورتان دورنانا حس بيقا وداني ما ندورنانا وهو قاميها كي يحرس علي حاج حسن شعب كالديقان هذا قبل كبوه هو اللي وحال له ساسي نسكوغنا لابد عد بحس بيقا وداني ما نسكوغنا markaasi codka deegaanka aynu loogu xisaabtamo codka hoose xisbiga waxa uga soo baxay deegaanka buu hoodle wixii uga soo baxay si loo dhahdhow ayaa lagu xisaabtamaya nin waliba wuxuu codku deegaankiisa ka keenay xukuumadani horta dhaw waxna ugu qabanaysa waynu wada ognahay Cabdiraxmaan Cirro uu imanayaayo madaxweynihii weey laakiin codka xisbiga ee hoose hadba cid deegaan waliba inta uu keeno ayuu wax qabadkiisa la noqonaya marka waxaan leeyahay labada codba xisbiga wadani ayaynu isku ognahay reer qurlugud iyo deegaanada hoos yimaada oo dhanow xisbiga wadani ayaynu isku ognahay muusana waxaynu leenahay muusow wadankan 7 sano soo maamulaysay dhibaatooyinkii aad gaarsay oo dhan baa loog yahay hagaardamada aad geysataa loog yahay wixii oo dhan maanta cidna kula dagaalamayso cidna ku dilimayso qof walba fartaas farta aanu eednay baan maanta kaaga arsanaynaa war war aanu kala qoomo ma aanu muusow wadanka intii aad cunay kaleysa cuntay aanu kala qoomo la aanu dad kale ku fahmay hadda qabiil habar jiclo waxa leeyahay qabiil waqtigii la inagu kicin jiray oo loo oran jiray garxajis baa saaydin yeelay garxajis baa cod idin diiday waxaas way soo dhamaatay habar jiclo iyo garxajis waa mid habar jiclo reer Soomaaliland dhan waa mid reer Soomaaliland dhamaantood waa mid beesha habar jiclo waxa leeyahay isbeddeldoon kala raaco xisbiga wadana aanu codeyno ninka muuse maanta deegaanada warbaraha dad aagtay wadada wada waliba way jabanta waxaynu ku raacnaa wax alli waxaan iib geeyay waan garan waayay anigu wax allaale iyo waxaan dadkii u sheego ma difaac baan u sheegaa way soo xidha wadadii baan u sheegaa deegaankii horumarkayga way soo xidha en SSB ba deegaankii difaacays maxaan ku hadlaa marka waxaan ku ciidankii SSB ba difaacayay dawladda difaacaysan dha waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waqtigiisu uu dhamaaday way ka dhamaatay inta dadkan maamulaysay isku diri kanaysay isku dirtay kulmiye mar abar jacayl waxaan leeyahay kulmiye marbu macaan lahaa war waa markii sida caadiga ah ee wada jirka ummada reer Soomaaliland loogu maamulayay laakiin kulmiye aad moodeen maaha ninba waxa laga yahay wargalku garkaad moodeen maaha shacab weynaha reer Soomaaliland lagu khalday waa kulmiye waxa kulmiye aad moodeen maaha ka hada baan u dileen odayaasha hadda hoggaaminayana ee degmadan burco iyo nawaaxigeeda keenay ama gobolka Togdheerba wax allaalay waxay ugu jiran yihiin gobollada 7 sano inay ku soo noqonin waa loogi hadal iyo dhamaan waxaan leeyahay war xisbiga kulmiye way ka dhamaatay shacab deegaan dal wax allaalay waxay noola haray ma jirtee saddex cishaa inoo hadhay saddexda cisha waxaan leeyahay farteena kaga arsano isbeddelka in isla ogaano Dr. Cabdiraxmaan Cirro aynu soo saarno xisbigana aynu la soo baxno wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.